diyaarada dagaal ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa si gaar ah waxaa lala bartilmaameeyay sidii saldhigyaal Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jamaame, Bu'aale iyo Jameeca. Goob joogyaal ayaa keenan u sheegay in duqeynta ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale lagu dilay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa keenan u sheegay in duqeynta ka dhacday Bu'aale uu dhaawac ka soo gaaray sargaal magaciisa lagu sheegay Xuseen Kabdhe. Ma jiraan faahfaahintaasi ka dheer oo laga helayo duqeynta ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Dhanka kale, war laga helayo deegaanka Jameeca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in diyaarada dagaal ay duqeymo la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa beeniyay in doon ka baxday magaalada Muqdisho ay ku degtay xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya. Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiral Cabaas Amiin Cali ayaa beeniyay in doonii ciidanku leeyahay ku degtay xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, kuwa ay ku geeriyoodeen si la tilmaamay askar la socotay doonida. Admiral Cabaas Amiin Cali ayaa waxa uu sheegay in ciidamada degan magaalada Hobyo ay raashin u geysay doonida, isla markaana aysan jirin wax ku qalabayn badweynta. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in doonta ay cilad dhanka matoorka u haystay kulkii hore, hayeeshee hadda la xaliyay. Warbaahinta ayaa ugu degay in ay buunbuuniyaan warar been abuur ah, taa bedelkeedana laga doonayo khubraan ku aadan wararka ay shacabka u sii deynayaan. Doon shaqal aaday oo rootiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaana qaab kale u socota laga dhigay, wax ayn sidin iyo wax mataqaana ayaan shaqo ku laheena lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin doontuna waxa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankaaga joogana way u geynaysaa, waana wax sharci wax loo dhiseen way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Iyadoo taasay jirtaa la yiri, haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda, ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cillad way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray malah, cidna yacni naga dhimatay malah, wax gadoomeyna malah. Doontii maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan, cadalay wada joogaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, cadalayna maanta ku sugan yihiin idaacadaha. Qaar baa buunbuuniyo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhamaaday. Ilaa hadda khasaare lama oga, wax dhintay, wax gadoomay, wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan. Dhawaan ayaa ahayd markii doon ka baxday magaalada Muqdisho ay ku degtay magaalada xeebeedka Hobyo ee gobolka Midmug ee gobolka Mudug. Doontaasi ayuu ku sheegay Midug Yurub inay badbaadiyeen. Munaasabad lagu taageerayo guddiga doorashada Galmudug oo uu magacaabay Sheekh Shaakir ayaa maanta waxay ka socotaa magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaasi waxaanu ka wareysanay wariyaha nooga soo warama halkaasi, Maxamed Cabdiweli Tuxu. Waa mahadsan tahay Cali. Hadda waxaan ku jiraa xaflad ama dibadbax lagu taageerayo guddigii uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay, iyagoo sheekaraya magaalooyinka Guracaal iyo sidoo kaleeto Masabaan iyo weliba deegaanada Caabuduwaar iyo sidoo kaleeto Balanbale. Waxaana hadda ay socotaa xafladda lagu taageerayo dibadbaxa, wuxuuna ka socdaa hoolka midnimo ee magaalada Dhuusamareeb. Guddiga ayaa lagu soo dhaweynayaa, iyadana guddiga ay door dhuhaami doonaan marka wixi wara waayahay. Dhanka kale waxaad iga warantaa guddigii kale ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacaaday kulamada ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb. Taas xalal ayaa saar oo kale munaasabad lagu qabtay kulamaha ayayna ka wadaan magaalada, oo xildhibaanada laga soo xulayo odayaasha ayay kulamo la leeyihiin saxiixayaasha xildhibaanada la rabay inay soo xulaan. Marka howlihii guddiga halkaasi ka socdaan wixii aqbaarada siba ayaa si soo sheegi doonaa haddii fadafaali ka noqdo.
degmooyinka Waabari iyo Dharkeenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ayaa caawa ciyaarta kama dambeysta koobka degmooyinka gobolka waxay ku ciyaari doonaan garoonka kubada cagta Injineeri Riiso ee Muqdisho Cali Cilmi Salaada ayaa faahfaahinaya warkan dadka daneeya kubada cagta ayaa caawa indhahooda waxay ku sii jeedaan garoonka kubada cagta ee Injineeri Riiso oo lagu wado inuu caawa ka dhaco kulanka finaalka ah ee u dhaxeeya degmooyinka Waabari iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir labadan degmo ayaa isugu soo haray ciyaaraha kubada cagta ee 17 degmo ee gobolka Banaadir Waabari oo labadii sano ee u dambeeyay ku guuleystay koobka ahna difaacayaasha ayaa wajahaysa Dharkeenley oo sanadkan soo bandhigtay ciyaar aad u wanaagsan ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa soo gali doonta 7 fiidnimo ee caawa ama hal saac oo habeenimo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Finish maamulayaasha labada degmo iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda ayaa sida qorshaha uu yahay waxa la filayaa in ay daawadaan ciyaarta Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Kismaayo oo falanqeeya ciyaaraha ah ayaa sharaxaya waxa laga filan karo kulanka caawa ee finaalka ah caawa magaalada Muqdisho waxay marti gelinaysaa habeen kale oo cajiib ah sanadkii saddexaad ee xiriir ah tartanka finalka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo bulsho weynta ku dhaqan gobolkani aada u daneynayaan oo kulankan dhormar hor u baaqday ay indhaha ku hayeen marka caawa dhacdo weyna la filayaa inay gobolkan iyo habeen weyn oo magaalada Muqdisho marti gelin doonto kubadda cagta diyaar garow aada u xoogan ay wadeen mudooyinka ugu dambeeyay ee labadan degmo degmada Waabari awooddeeda banaanka taalla markii si loo eego xaqiiqiyan ah shan sano u dambeysay tartankan la qabanayay finalkiisa imaaneysay Dharkeenleyna dabcan sanadkan awood kaloo gaaray leedahay oo 8 sano kadib markii ugu horeysay finalkan timid marka labada degmo awoodooda markii si loo fiiriyo isku dhigmaan ulurtan Waabari aan marna la dafiri karin oo shan sano xiriir ah markii ugu dambeeyay oo tahay iyo markii saddexaad oo xiriir ah doonayso inay ku guuleysato sidoo kale Dharkeenley iyadana dad yar ma shideyso oo 8 sano kadib markii ugu horeysay doonaysa inay boorka iska jarto Waabarina sanadkan marka loo eego sida finaalku ku timid Waabaridii hore oo ciyaaraha kala bixi jirtay 3-2 degmada kala gaarsiin jirtay maanan arkin laakiin weli Waabari awood ahaan u jirta iyo maskaxiyan ahaan oo 2 sano xiriir guul ee ku naaloonayaan labadii sano ee u dambeeyay ayaa tartankan la ciyaarayay xilli habeen ah waxaan labadii sano ugu guuleystay degmada Waabari oo caawa markeedii 3-aad oo tartankan la qabanayo xilli habeen ah nasiib u yeelatay inay ciyaarto finaalka tartanka sidoo kale 3 sano ee la soo dhaafay ee tartankan la ciyaarayay waxaa gobolka Banaadir soo maamulay 3 gudoomiye oo kale ah Taabid Cabdi Maxamed iyo Allaah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeri Riiso iyo haatan oo uu yahay Cumar Maxamuud Maxamed Finish golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga Soomaalida SDP ayaa maanta yeelan doona kulan caadi ah kaasi oo la sheegay in lagu qiimeyn doono xaaladda guud ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaana markaasi shirkaasi gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar shirkaasi ayaa inta badan waxaa looga hadli doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka iyo sidoo kale arrinta Soomaalida iyo Afarta shirkan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aanno inta badan quseynaya dowladda deegaanka Soomaalida iyadoona indhaha lagu hayo waxa kale ee ka soo bixi kara shirkaasi kulankani ayaa ku soo beegmayay xilli xaalad jahwareer ah oo ka taagan gudaha dalka Itoobiya iyo qaybo ka mid ah dhulalka dowladda deegaanka Soomaalida laba ruux oo muwaadiniin Soomaali ah oo lagu eedeeyay burcad badeednimo ayaa dacwadooda waxay ka bilaabatay dalka Mareykanka. Shakhsiyaadkan ayaa loo haystaa in afduub ay gudaha Soomaaliya ugu geysteen muwaadin Mareykan ah kaasoo gudaha Soomaaliya lagu hayay intii u dhaxeysay sanadihii 2012-2014. Shakhsiyaadkan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan. Muwaadinka Mareykanka ah ee afduubka loo geystay ayaa ah wariye lagu magacaabo Michelle Scott More, kaasoo New York Times uu sheegay in si gaar ah uu la haysta ugu ahaa Master Tahliil. More ayaa 12-kii bishii Januari sanadii 2012-kii laga qafaashay magaalada Gaalkacyo, iyadoona la sii daayay bishii September ee sanadii 2014. Kenya ayaa waxay digniin ka soo saartay rooba mihiigaana oo ay sheegeen inay ka di'i doonaan deegaanada gobolka waqooyi bari ee Kenya iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahday Soomaalida ku nool gobolkaasi maslax Abukar Xaji oo nooga soo warrama waddankaasi Kenya ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray waaxda saadaasha hawada dalka Kenya ayaa waxaa digniino hor leh ay ka soo saartay
roobab mahiigaan ah oo maalmahan soo aadan ka day doona qaybo badan oo ka mid ah gobolka ay Soomaalida degto ee Waqooyi Bari Kenya, iyadoona ay sheegtay in roobabkaasi ay sidoo kale ka dhalan doonaan fatahaado aad u badan saameyn ku yeelan kara dadka ku nool agagaarka wabiga Tana River. Waaxda ayaa waxay ugu baaqday mas-uuliyiinta ismaamulada Garissa, Wajeer iyo Mandera inay la yimaadaan qaab ay ku badbaadinayaan shacabka inta aysan roobabkaasi bilaaban, waxaana laga digay dadka ku nool agagaarka wabiga in ay sii deegaansadaan halkaasi. Sidoo kale waaxda saadaasha hawada ayaa waxaa warbixinteeda ay ku sheegtay in ay suuragal tahay in deegaanada qaar ee godka ku jira ay dadka dhibaato kala kulmaan fatahaado halkaasi ka dhalan kara, waxaana loogu baaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada inay arrintaasi ilgaar ah u yeeshaan. Sanadkii aynu kasoo gudubnay xilliyadan oo kale, waxaa roobab mihiigaan ah ay ka da-een gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona wabiga Tana River uu ku sameeyey meelo fara badan fatahaado aad u waaweyn. Meelaha sida gaarka ah ay waaxdan uga hadashay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Garissa oo la sheegay in halis ay ugu jirto in wabiga Tana River uu ku soo fataho, iyadoona dadka loogu baaqayo in arrintan taxaddar gaar ah ay ka muujiyaan. Sidoo kale waalidiinta ayaa laga codsanayaa in ay caruurtooda ka ilaaliyaan goobaha biyo fariisiga ah. Maslax Abuukar Haaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Warka duhur ee Radio Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Maxkamad ku taalla dalkaasi Bangladesh ayaa xukun dil ah ku riday ilaa iyo 16 ruux oo loo haysto dil iyo kufsi loo geystay gabar ardayad ahayd. Nasreed Jahan Ravi, oo 19 sano jir ahayd, ayaa bishii Abriil dabad la qabadsiiyey ugu geeriyootay xaafadda Veni oo 160 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi ee Dhaka. Dhimashada gabadhani ayaa timid kadib markii qaar ka mid a macallimiinteeda ay ku eedeysay in ay kufsadeen iyadoona dabka la qabadsiiyey ay u gubay jirka intiisa badan, taasina ay keentay dhowr maalin kadib inay u geeriyooto. Dilka loo geystay Nasreed ayaa buuq xoogan waxay ka dhaxbuurtay gudaha dalka Bangladesh, iyadoona tan iyo waqtigaasi ay dilkaasi ka dhacayeen ama dalkaasi ay ka dhacayeen dabadbaxyo xoogan. Dadka loo haysto dilka iyo kufsiga Nasreed xukunkana lagu riday ayaa waxaa ka mid ah 3 macallin oo ku jiro maamulaheeda. Xawa ugu dambeyntiina, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda u magacaabay Faisal bin Farxaan Al Sacuud, kaasi oo bedelaya wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga 10 bilood oo uu xilka hayay kadib. Wasiirka cusub ee bin Farxaan ayaa hore muddo dhowr bilood ah u soo noqday safiirka Sacuudiga ee dalka Jarmalka, isagoo markiisii ugu dambeysay ahaa la taliyaha dhanka siyaasadda ee wasaaradda Washington. Sidoo kale wasiirka cusub ayaa bedelaya Ibrahim Al Azaf oo hore u soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Wasiirka xilka baneynaya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii hore bedelay Caadil Al Jubeyr oo iminka ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga.